سلام الله عليكم داود يا الميل كاستي دون دوني دا و مركلي يو حبين فاقدا و داود يا قادن دونا و دباحي سبدا و اي حسن شيخ محمود وبغضي بوغدي ديغا ندى جل مدوكسي دي مدى جراكو الشباب و انا مدحوين حسن شيخ محمود وقاري دونا فرما ها دى جال دي ايد مدى كالبكاسي دا يا كما بقبائل waxaa kaloo barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa suuqa bakaaraha ayaa ka dhacay dagaal xoogan kadib markii koox al-shabaab iyo ciidamada nise ee dharcadka halkaasi uu dagaal ku dhexmaray waxaana la sheegayaa saddex kamid a hay-adda nise inay ku dhaawacmeen dad shacab oo kalena ay khasaara ay kasoo gaadheen waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena an diirada ku saari doonaa wiiluu dhalay xasan daahir aweys oo aan dhowaan tabinay in loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan hay-adda nisa ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii qaar katirsan hay-adda nisaa ay u tabiyeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu yahay xubin sare oo katirsan kooxda al-shabaab waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa madaxweynihii hore ee hirshabeelle oo dhaliceyn usoo jeediyay madaxweynihii hore ee jamhuuryadda federaalkee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo dowladda kenya oo diiday in fiizaha dalku galka dalkaasi kenya ay dadka soomaaliyeed ay siiyaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waxaan alaaba barnaamijka ka falanqooda saaxiibkay goni faragood waa mahadsan tahay haddaan ku hormarno horta dagaalada aada u culus ayea soomaaliya ka jira beryahii lasoo dhaafay madaxweynaha soomaaliya waataan wararkeen hor ku sheegna inuu u duuli doono n galmudug haddana maanta wuuu duulay wuxuuna gaaray deegaanka wasiil halkaas oo ku dhiirigelin doono ciidamada beelaha sacad iyo saruur halkaasdiyaarku ah inay ururka al-shabaab ku weeraraan wuxuu kaleo usii gudbi doonaa deegaanada kale ee webo iyo waaalaleeyaa isha cadaado meel kaleo tegi doonaa oomeeshii qaaibladhaa dagaala ururka ashabaab looga saaray meelo kale u booqandoona maxaas meel kasta galmudug hiiraan iyo shabeel dhee intaba uu tegi doonaa marka madaxweynaha dhiirigelin ayuu sameynayaa si ciidamada a dagaalka u galaan

agooniyo wad mahadsan tahay wararka ka imanaya magaalada muqdisho ayaa tilmaamaya in koox hubeysan oo watay bajaaj ay is rasaasayn xogan ay ku dhex martay ciidamada nisa ee ku sugnaa suuqa bakaaraha haddaba arintaasi maxaad warka haysaa

gooni o aada iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa isa soo tarayaa warar sheegayaa in wiilu dhalay xassan daahir aweys oo dhowaan loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan hay-adda nisa la sheegayo in qaar kamid a saraakiisha sarsare ee nisa ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud u gudbiyeen dacwad ka dhana wiilkaasi waxaana la tilmaamayaa daawadele wiilkaasi xabsiga loo taxaabay haddaba waxaa arintaasi faahfaahinteeda inoo hayaa saaxiibkay gooni horta faragudow haddii aan si u fiirino wararkeyna hore ayaan ku sheegnay in wiil xasan dahir aweys oo dhalay oo la yihahdo ismaaciil xassan dahir aweys

loo malynaa laakiin ugu dambeyntii hudud waa absiga ay kujiraninkaa daawadayaal aada iyo aada ayaan idinku mahadcelineynaa daawashadiina iyo la socodkiina sida ada la socotaan ba aan qodobadeenii hore ku soo sheegnay dowladda kenya ayaa mamnuucday fiisaha dalku galka ee dadkii soomaaliyade ka imaanayay guud ahaamba jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xili dowlada soomaaliya ee qaadka u fasaxday dhanka kalena ay tilmaamayaan inuu xiriirkoodu soo wanaagsanaano iyo waa dowlada soomaaliye ayaad muudaa inay ku adkeyneyso dowlada kenya waxaa kaloo sidoo kale maalintii shalay dhacday golaha qaramada midoobay in dowlada kenya ay ka codeysay dowlada soomaaliya sidii loogu hayn lahaa xunaqabateynta hubka waxaana la sheegayaa inay diiday in laga fasaxo soomaaliya u codeyso sidii ay hub u soo iibsan so lahayd arintan ayaa waxaan wax ka weydiinay gooni oo ka faalloonaya dowlada soomaaliya daacadnimadeeda iyo dabagurka dowlada kenya

taas ayaa micnaha ku fiicnaa lehed dowladda somaliya inay uga jawaab celiso markaas kadibna ladho haya heshiiskii waa fashilmay idinkaana fashilsan saasay ku fiicnaa leheyd egoni o barnaamijkeena dabayaaqadiisi ayaan soo gaarhnay waxaana dalka soomaaliya daawadayaal guud ahaanba ka socda dagaalo xoogan oo lagu hayo kooxda al-shabaab kuwaasi uu la doonayo in guud ahaanba koonfurta soomaaliya lagaga sifeeyo haddaba dagaalkan oo la sheegayo in dowlado fara badan sida imaaraadka masar iyo weliba dowlado kale ay doonayaan in la fashiiliyo oo soomaaliyana ayna ka guuleysanin kooxaha al-shabaab ee ka qowleysanaya guud ahaanba dalka soomaaliya ayaa waxaa jira qaar ka mida siyaasiyiintii hore oo weli dhaleeceyn u jeedinaya madaxweynihii hore ee soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba arrintaasi waxaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay gooni farigodo ninki la yerahdo cabdulaahi sheek maxamed cabdulahi farmaajo waxaa eedeyn aada u bilaaran u soo jeediyay madaxweynehi hor hir shabelle ninki la yraah maxamed cabdi waare kaasoo ku eeday inuusan dagaalka al-shabaab daacad ka ahayn

xubnaha barnaamijkeenii oo aan ku faaqideynay dagaalada ka socda dalka soomaaliya iyo weliba qodobo kaleoo xiiso badan intaa ayaan daawad yaal kusoo gabagabeyneynaa intaa dibdamba ugu kulmi doono midkan mid lamida waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo